ninkii qaxoontigii laantisii dahabka ahayd waa buuggu qoray qoraa Yaasiin Daahir Cumar. Yaasiin Tahar oo ah qoraa degan dalka Faransiiska oo dhowaan buuggan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Maanta ayaan wareysi gaara la yeelanay, waxaanan wax ka weydiinay sababii ku dhaliyay inuu qoro buuggan. Yaasiin Daahir Cumar oo qoray buuggan aad arkaysaan oo magaciisu yahay ninkii qaxoontiga iyo laantisii dahabka ahayd, qoraaga ayaan wax ka weydiin doonaa buuggan nuxurkiisa iyo sidaad aragtaan qoraalkiisa iyo magaciisa ka muuqata ninkii qaxoontiga laantisa dahabka ahayd, isagiin micnihiisa dhan weydiin doonaa qoraa ku soo dhowow. Buuggan horta waxa weeye buug qiso dhaba, macnihii quseysa, macnihii dad badan oo kala duwan oo geeska Afrika ah. Buuggana nuxurka ugu weyn wuxuu ka hadlayaa macnihii qof nolol hagardaamo kala duwan ay ku dhacday oo khusaysa macnihii nolosha bulshada, gaar ahaan macnihii hadday noqoto taariibka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto dhaqanka. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay nuxur kala duwan, isagoo macnihii dadka badankooda markay akhristaan u fasiraya dhibaatooyinka badan uu kala kulmi karo markuu qofka uu tago taariibka, markuu galo wadamada uu isleeyahay macnihii waxba noloshaduba ku bedeli karaysa, dhibaatooyinka cusub uu la kulmo, iyo sababihii ka kaxiya wadanka. Waa nin dhalinyaro ah oo macnihii Hindi wax ka soo bartay, ku soo laabtay Soomaaliland, caqabadihii ku kalifay inuu wadanka ka tago ayaa macnihii uu buugga ku xusan yahay. Marka buugga dadka markay akhriyaan waxay fahmayaan dhibaatada macnihii ay leedahay macnihii qabyaaladda laftirkeeda, iyo markay wadamada kala tagaan macnihii bahdilaada iyo jirdilka iyo macnihii maskax kala dagaalanka waxyaalo badan oo kala duwan inay la kulmaan. Buuggan markii aan akhriyay qisooyinkii iigu la yaabka badnaa ee aan ku dhexarka buugga intii aan akhriyayay wuxuu ahaa ninkii rasaas ee PhD-da haystay ee gabadha yar u sheegaysa 16 jirkii si suuliga loo isticmaalo, bal sheekadaas haddaad nooga dhex. Horta waxa weeye buugga qisooyin kala duwan buu leeyahay. Raas waxa weeye nin PhD Australia ka soo qaatay, wadankii ku laabtay, wadankii wax u qabanayay, dhab ahaantii caqabadihii ku kalifay macnaha inuu wadanka ka soo qaxo ayaa meesha ku qoran. Qof walba buugga macnaha akhrista wuxuu fahmi karayaa sababihii ku kalifay markuu tagay Switzerland-na inay gabar yar oo 16 jir ah tusto sidii suuliga loo isticmaalo. Waa bahdilaad macnihii qof walba bani aadam uu bahdilaad u tahay. Marka taasna waxay ku tusaysaa in dadka lafsirkooda cadaanka ah badankooda ay ka dhadhacsan tahay inaan macnihii geeda hoos jiifnay. Marka taana waxa weeye lafsirkeeda maaragtay inay dadku ka fakaraan macnihii inay wadankooda dadku wax bartay, wadankooda macnihii wax geliyaan macnihii aqoontooda. Taasna waxa weeye waa iyada lafsigeeda nuxur baa uga soo baxay dadka markay akhristaan. Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa.